dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku soo dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Haddaba warkaasi war kale oo ku saabsan Al-Shabaab oo markii ugu horreysay warbaahinta u soo bandhigtay hubi iyo sanad military oo ay ku qabsadeen dagaal bishii Agoos ee sanadkii hore ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaalay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay noo faahfaahinayaa wariyahayaga Maslax Abuukar. Ciidamada dawladda Soomaaliya oo howlgal qorsheysan ka fuliyay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay qabteen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada oo howlgal ka sameeyay degmada Wadajir u suuragashay inay qabtaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dawladda howlgal 23-kii bishan Agoosto ay ka sameeyeen degmada Wadajir waxa ay soo qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda NISA. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada amniga, hase ahaatee haddana howlgalladaasi ma aha kuwa meesha ah laga rabay la gaarsiiyey, iyadoona dadka u dhuunduleela arrimaha ciidamada ay sheegeen in howlgallada sidii loo baahnaa aysan u socon. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku qabsadeen weerar bishii Agoosto sanadkii hore lagu qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo labada dhinacba uu khasaare xoog leh ka soo gaaray ayay Al-Shabaab ku furteen gaadiid dagaal iyaga oo ugu dambeyntii warbaahinta u soo bandhigay sida uu dagaalka u dhacay. Al-Shabaab oo barahooda bulshada soo geliyay muuqaal soconayay wax ka badan 30 daqiiqo ayaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal nooca cabdibilaha ah ee la saaro qoryaha waaweyn iyo weliba gaadiid caafimaad oo ay gacanta ku dhigeen. Weerarka Al-Shabaab ku qaaday Bariire ayaa waxaa lagu bilaabay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu kaxeynayay nin naftihaliga ah. Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey weeraro joogto ah ku hayay xarumaha ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay xeeldheerayaasha arrimaha militariga qabaan in Al-Shabaab weerarada ay ka helaan hub iyo gaadiid fara badan, kuwa oo mararka dambe u sahla in ay weerar kala soo qaadaan.